بسم الله الرحمن الرحيم waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed inaan warbixin kooban ka siiyo dhacdadii ka dhacday xalay magaalada Muqdisho xalay abaar saq dhexe laga bilaabo 6 saac iyo 12 daqiiqo ayaa waxa gaari waxyaabo qarxa lagu soo rakibay iyo kooxaha nabadiidka qolyo ka tirsan ay weerar ku qaadeen saldhigga degmada Kaxda oo ay saldhiggi ku weerareen waxayna ku waxyeeleeyeen dadka bulshada ahaa saldhigga ka agdhowaa iyo saldhigga naftirkiisa muhiimadda degmadaas loo weerareen waxay ahayd degmada oo barbaryaan danba wadeey horumar dhanka iskaashiga dhismooyinka iyo wadooyinka oo inta badan bulshada Soomaaliyeed ay ku bogaadisay degmadaas kaxda horumarka iyo dhismooyinka ay sameynayaan kooxaha nabadiidkana waxay aad u dhibsadaan horumar iyo nabad meel laga sheegay waa sababtaas kaliya sababta degmada kaxda loo weeraray waxaana ka hor tagay geesiyaasha ciidanka booliska Soomaaliyeed ee naftooda u huray difaaca bulshadooda iyo bidqabka bulshada Soomaaliyeed waxaana goobtaasi ka dhacay dagaal faraha la isku saaray ciidanka booliska Soomaaliyeed oo isku gurmaday waxaa la sii baxsanayay kooxaha nabadiidka ilaa gobolka Shabeelada Hoose iyo meesha iska galan gobolka Banaadir oo ilaa hadda geesiyaasha booliska Soomaaliyeed ay ku maqan yihiin howlgalkaas sidoo kale isla xalay waxaa gaari qarxa lagu weeraray deegaanka Daarussalaam oo asagana ka mid ah goobaha bulshada Soomaaliyeed ay horumarka u aragto goobaha laga bartilmaameedsado horumarka ka socda magaalada Muqdisho dhismooyinka wadooyinka iyo nabadda iyo damaashaadka bulshada ay u aado intaas waaye waxa lagu weeraray Daarussalaam waxaana la diidan yahay nabadda iyo horumarka bulshada Soomaaliyeed ay ku dhaqaaqday goobtaasna waxaa waxyeelo ka soo gaartay dad shacaba horeyda oo gaaray ilaa 16 qof oo dhaawaca waxaa u xanuun badan Ilaahay ha u naxariistee laba gabdhood oo yaryar oo goobtaas ku dhintay Ilaahay naxariistii janahaas iyo gacanka xaq daran ayaa waxyeeleysay sidoo kale waxaa ku waxyeelowey ilaa iyo 3 askari oo ka tirsan ciidamada qalabka sida بوليس ملتري iyo kooxaha ka shaqeeya amaanka waxaan ugu digaya bulshada Soomaaliyeed ma aha wax cabsin ugu beeraya inaan maqalno dhawaaqa rasaasta waxa nooga qiimo badan in nabada magaalada Muqdisho ay sugan tahay magaalada Muqdishona ay tahay nabad kaliya waxa la dhibsanaa waxay tahay horumarka ay ku tilaabsatay magaalada Muqdisho dhanka amaanka dhismaha horumarka dhaqan dhaqaale waa intaas waxay kooxaha nabadiidka ka dirayaan laakiin waxaan u balan qaadaynaa bulshada Soomaaliyeed goob kasto ay joogaan in ciidanka booliska Soomaaliyeed marnaba ka dibceynin iyo ciidamada qalabka sida guud ahaanba marna ka dibceynin in dhiiga iyo nafta ba loo huro ummada Soomaaliyeed ilaa haddana ciidanka booliska howlgalkii wada labada degmada waa laga howlgalayaa wixii ka soo kordhana waa idin la soo socodsiin doonaa insha Allah waana mahadsantii waa jira waa gaari xalaysan oo saldhigga dhex yaalay sidoo kale waxay sii dhibaateen gawaari guriyo ku dhigan saldhigga yaaleen oo ay bulshada Soomaaliyeed lahayd ciidankiina wali baxsanaya gaari meel dhexay ooga tageen marka insha Allah wax oo problem baabuur iyo wax muhiim ah saas ma qaadan